wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warka caalamka ee tv ga qaranka soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada muqdisho. Waxaan ahay aaminaladan axmed. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya oo saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka; xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland oo maanta la dhaariyey iyagoo yeeshay guddoomiye ku meel gaar ah; guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ganacsatada ku dhiirigeliyey maalgashiga dalka. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah: hay-adda sirdoonka Ruushka oo sheegtay in ay xirteen nin Mareykan ah oo howlo basaasnimo ah u joogay magaalada Moscow ee dalka Ruushka kadib markii dabagal ay ku sameeyeen; sanad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana maalin talaada ah 1 bisha January sanadka 2019. Warkii oo fidsan: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay hore usoo ansixiyeen labada gole ee dowladda. Wariyahayaga Cali Baashe Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya. saxiixa sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu maanta saxiixay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka sokow wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada goobta joogay qaar ka mid a matalayaasha dadka naafada oo si weyn usoo dhaweeyey ahmiyadda uu madaxweynuhu siiyey sharcigan, sida uu xusay guddoomiyaha golaha naafada Siid Cali. maanta waa hamtada ugu mudankeeyo maadcelintiida koowaad aan ka bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta inoo saxiixay sharcigii aan muddo dabataagan yahay addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo aan ujeedin horti inuu nagu saxiixay dhaqan gashay. aad iyo aad ay maanta waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah in madaxweynihii saxiixo hay-addii naafada Soomaaliyeed. waa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdiisa golayaasha kala duwan. xildhibaan Xaawe Yuusuf Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka ayaa sheegtay in ka hor meelmarinta sharcigan ee golaha shacabku ay ka talageliyeen dadka naafada ah. intii aanu xeerkan gacanta ku haynay waxaa aanu ka helnay fikrado badan iyo tala soo jeedin iyo la tashi baanu la sameynay dadka naafada ah ee ku nool muxuu ahaa Soomaaliya, kuwa hadda halkan fadhiya qeyb bay ka ahaayeen, iyo weliba kuwa Puntland jooga, kuwa Jubbaland jooga, iyo kuwa Hirshabeelle jooga, kuwa Koonfur Galbeed jooga, oo iyagu la socday xeerkan heerarka uu marayo, taleefanada laga soo wacayay, taladooda iyo tusaalahoodana ku darsanayay. wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwa Deeqe Yaasiin ayaa uga mahadcelisay madaxweynaha dalka meelmarinta sharcigan. markaan nagu shaqada bilaabnay 2017kii waxyaabaha ugu horreeya ee dadka naafada naga codsadeen mudan madaxweyne waxay ahaayeen 3 arrimood: ee ugu horreyso hay-adda naafada qaranka, midda labaad waxay ahayd in uu sharci naafo loo suubiyo disability law-ga, midda saddexaadna waxay ahayd in uu sharciga uu qaramada midoobe la saxiixo. taas macnaheedu ma aha in aysan jirin arrimo kale, laakiin priority ayay saddexdan ka dhigeen. waxaana maanta sharaf weliya ah madaxweyne in sharcigii naafadana maanta muddo 6 bil ka yar lagu saxiixay, aad maanta hadda ayada noo saxiixday. qaramada midoobay conventionkiina October aan ratificationkeena suubinay, haddana saxiixeeda uu kuu soo socdo. sharcigii dadka naafadana bisha January hadii ilaahay oo sanadkan hadda bilaabanayo biito inaan bilaabo doono. madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay ahmiyadda sharcigan uu maanta saxiixay u leeyahay dadka naafada iyo sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda dadkaas. ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horreyso inaan daryeelno dadkeenna tabaaleysan
dadkeena naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu ilaahay noogu naxariisto. waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladooda ay ku leeyihiin ay ugu horayso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raaxdaa ee dhibaatada ka hayso. intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladooda iyo shacabkooda. qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u xariisanno. waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda, iyo daryeelkooda bulshada ee guud. labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ka codsaday inay meel mariyaan 22 sharci oo horyaala, isagoo si gaara uga dalbaday in sharciga xaqsiinta ciidamada loo soo gudbiyo kahor inta aanu baarlamaanku fasaxgelin. waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshan kusoo afjaray labada aqalba. saas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis shucuyeedyo ag yaalla. intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saceeyo hadduu ilaahay yidhaahdo. waxaan hubaa haddii tan ay 6 bood ku dhammeeyeen 29-kaasna insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan 2 sharci keliyaan saxay. waxaana sugeynay intaas in ka badan. waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiya ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan oo ugu horreeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo 1 sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla inay isbuuca soo socda intaysan kala tegin ayay soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. waxaan rabaa aan ku bogaadinayaa aan kuwa dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaasi ugu soo gudbiyaan 10 casho soo socda haddii ay yiraahdo. dhaqangelinta sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka ee uu saxay madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu siinayaa xuquuq u gaar ah muwaadiniinta naafada u dhashay dalkan, taas oo ugu horreyso dhismaha hay-ad u adeegta naafada qaranka. cali baashe cabdullaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada soomaaliya. wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa kulan la yeeshay safiirka cusub ee dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. wariyahayga axmed cali kaahi ayaa inoo faahfaahinaya. kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo la xiriira horumarinta hay-adaha cadaaladda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo safiirka turkigu halkaa u tegay maanta si uu wax badan uga ogaado. wasiirka oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaa markii uu xafiiska ku soo dhaweeyey safiirka waxa uu tusay oo uga sheekeeyey maabka muujinaya howlaha shaqo ee wasaaradda. sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta ay kormeereen xafiisada shaqada ee wasaaradda cadaaladda oo markaasi ay ka socotay howl shaqo oo bulshada loo hayo. wasiirka iyo danjiraha ayaa waxa ay isla soo qaadeen intii uu socday kulankoodu si xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda aan walaalaha nahay ee turkigu wasaaradda uga gacan siin lahayd sare u qaadista horumarinta hay-adaha cadaaladda dalka iyo adeega garsoorka ee bulshada soomaaliyeed ay u baahan tahay. wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa intaa kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda kulankii uu la qaatay safiirka turkiga iyo qodobadii ka soo baxay. ka wada hadalnay labada dal xiriirka wanaagsan ay leeyihiin, khaas ahaan waxaan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira bahda cadaaladda. waxaan isku afgaranay in la xoojiyo bahda cadaaladda ayna wixii ay ka qayb qaadan karaan
كقيب قاعتان وحان اوار بحني ان بحض عدالة ملكي عن اي مريسو دو ايغستي شروع على دالك البديد غضا اي سعادان محكمة بحا لغوصة ما دو ايغست آد يعان اوان اكسنت حي حالد دالك او كجرو لنا عدالة ايو قرصوركا وحي آد يعاد او دانيني inay ogaadaan in garsoorka Soomaaliya uu meel fiican u marayo taasna waa ruux xaqiijinay Mahmad Yilmaz danjiraha dawladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu balan qaaday wasiirka intii uu socday kulankoodu in dawladdiisu ay sii xoojin doonto taageerada dhinacyada badan ee siisa Soomaaliya waliba dhanka garsoorku uu noqon doono mid muhiimad weyn siiso waxa uu kulankoodu ku dhamaaday labada mas'uul jawi aad u qurxoon dhinjiraha dawladda Turkiga ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa waday kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qaranka oo markaas ay ka wada hadleen sidii dawladda Turkigu ay u sii xoojin lahayd iskaashiga dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga Ahmed Cali Kaahiye warbaahinta qaranka Muqdisho xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta la dhaariyay iyagoo doortay gudoomiye ku meel gaar ah waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay soo saariyeen liiska xildhibaanada cusub munaasabadda dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee maamul goboleedkaasi taasoo ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Puntland xildhibaanada ayaana laga soo xulay deegaanada Puntland dhinaca kale xildhibaanada ayaa yeeshay gudoomiye ku meel gaar ah waxaana noqday xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin oo ah qofka ugu da'da weyn ee ku jira baarlamaanka ilaa laga soo dooranayo gudoonka rasmiga ah ee golahana isaga ayaa xilka haynaya mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland ayaa la filayaa dhowaan inay doortaan gudoomiye cusub iyadoo intaasi kadibna loo gudagali doono gudoomi ama doorashada madaxweynaha maamul goboleedkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariisow ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan dalka arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha uu kormeer ku tagay xarunta shirkadda tiknoolajiyadda Apple ee magaalada Muqdisho wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinay duqa magaalada Muqdisho mudane Ejeyriisu ayaa maanta booqday xarunta shirkadda elektaroonigga ee Apple ee Muqdisho isagoo halkaasi kula kulmay maamulka shirkadda Apple waxaana ujeedka booqashada gudoomiyaha ay ahayd mid uu ku dhiirigelinayay ganacsiyada casriga ee ku soo badanaya caasimadda gudoomiyaha ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xafiisyada xarunta Apple isagoo u kulgelayay tagada iyo agabyada casriga ee bulshada ay ka iibinayaan waxaana ugu dambeyn maamulka shirkadda ay hadiyad gudoonsiiyeen duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaha shirkadda elektaroonigga ee Apple Xasan Cismaan Faarax ayaa la hadlay warbaahinta qaranka aad baan ugu faraxsanahay in gudoomiyaha maanta loo imaaday oona dhiirigeliyo in dhalinyaradan dukaankan furatay oo waxqabadkeeda arko mid kalena u arko in shirkadaha caalamka ka jiro in Soomaaliya ka qayb qaadan karaan horumarkeeda marka injineerisow anoo ku hadlaya shirkadda magaceeda soo dhaweynayaa aad baa u mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ejeneeriisu waxa uu ka hadlay ujeedka kormeerkiisa waxaan uga mahadcelinaa sida quruxda badan ee nagu soo dhaweeyeen annaga kormeerkeenna waxuu ku salaysnaa inaan u kuurgalno horumarka caasimadda ay ka sameynayso dhanka ganacsiga ee gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh siday mar walba uga fikiraan sidii shirkadaha caalamka ay xarun ugu yeelan lahaayeen caasimadda dalka Soomaaliya shirkadan Apple oo shirkad runtii caan ahna in meeshii Soomaalida dibadda ay ka dooran jirtay halkan loogu keeno qalab ama kombyuutar ama telefon la hubo inuu shirkadii Apple yahayna dukaankan u leeyahay licensigii
كمثالي لها شركة داس أبل نور سعيد تاليل ورباين تقارن كصومالية مقالة دشو ururka haweenka ee shabeelaha hoose ayaa magaalada muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta gareen waxana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wariyaha Raxma Yuusuf Jimcaale ayaa inoo faahfaahinaysa waxay ahayd munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxaa soo qaban qaabiyay ururka weynka gobolka Shabeelada Hoose iyadoo ay ka qayb galeen sanadarada aqalka sare ee deegaan doorashada u tahay Koonfur Galbeed iyo masuuliyiin kale munaasabada waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay qaniga ku tahay gobolka Shabeelada Hoose iyagoo madaxweynaha ka codsaday in la nabadeeyo deegaanadaasi سارة حسن فارح وكوهد ليسي هفيانكا ورقا هوانكا شابالا دهوسي ايا شاكتي اني وهم ويهين مدحوين عبد عسيز لفتقرين وحن كاسبنا وحاوايا اسبدل بضن وانكوين ادركي بورين جعل مدحوين لفتقرين عديد ايو فرماجوك اماي سايستوحارنا ومدان اناد نلال قيسان gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Ibrahim Barre waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ku shaqeynaynaa waxay tahay madaxweynaheena uu ku shaqeyn doono waxa ay tahay inuu nabadoonna inoo noqdo oo nabadiina uu nagala shaqeeyo gacanna asoo nabadii ku shaqeynaya gacanta kalena inuu cadawgi ku qabto senator Naciima Ibrahim Yuusuf iyo senator Xuseen Cali Xaaji oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ku baaqay in ay muhiim tahay in la helo doorka haweenka ayna garab taagan yihiin bulshada reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaan xasuusnaa suugo annaga hadaan nahay dadkii Soomaaliyeed hadaan sanadkan nahay oo soo dhaweynayna waxaan ku rajaynaynaa insha Allah biidhnaa xilka lagu doonto in walaalku ku sugayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mudane Cabdicasiis soo dhow reer Shabeelaha Hoose aad iyo aad ayay ku taagan yihiin. aniga waxaan ahay senator soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed khaasatan Shabeelaha Hoose aguuleysan Shabeelaha Hoose madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadda isaga oo ka mahadceliyay dadkii soo agaasimay kulankani waxa uuna sheegay inay yeelan doonaan kulamo badan oo looga hadlayo xaaladda gobolka Shabeelada Hoose رحمة يوسف جبعالي راضية إيو تي في قرنكا مقالة مقدشو جاليد سوماليد كودا قندل كمريكن كايا تاغيرتي وحقبت كدولة فدرال كاه اي سوماليا كدي بكولن اي كويشين قبل كمينة صوتا ريايق عبد حكيم عبد اسماعيل ايا وركن نوصو دري حالا لغو مقدره ایلانین تام این نماد شعب که ریل چوبلان لغو نتغییری سیاست تولمون ادولاد فدرال که سومالی ای دل که اکو معمول ایسو ایا لغو قبطه مگالده منیا بروس گوبل که منسوتا ای دل که مرایکن که کولان کان ایسو قبن قابیان دلن یرا کسو چیده دیگانه ده چوبلان اینا کسو قیب گلن قار کمی ده جالی ده سومالی دگاره هم کو کسو چیده دیگانه ده چوبلان ایا وحا نو شرح ایا سو تا ای کولان که سو قبن قابیان دکتر محمد فره ای فرحان بارقب گهاد او غلبادو با کمی ده قبن قابیاشا مبدا ان اصحاب اگلی وحی اهد ان الالین تا من نمدا شعب کره چوبلان ملو بای جوگان iyo adkaanta federalismka iyo la shaqeynta dawladda federaalka ee Soomaaliya hafladdi quruxda badnayd ee ka dhacday caawa Minneapolis Minnesota oo lagu taageeray dawladda federaalka iyo hor socodka isbeddelka Jubaland runtii anagu ka dhalinay ahaan waxaan ahayn jaaliyadii Jubaland ee saxda ahaa ee kasoo jeeday gobolada Jubaland runtii anagu fiirineyna meelo badan ayaa waxaan isku keenay shir degdeg ah oo eelaaminayso taageeritaanka aan taageerayno dawladda federaalka oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha hadda la xiray runtii hadaan ree Jubaland naga garaf taaganahay waa la dadkii goobta ka hadlay oo dareenkooda cabiraya ayaa waxa hadaloodii ka mid ahaa madaxweynaha jaalada Jubaland aanahay waxana qusayo waxa waaye inta badan qusayo waa hoggaankan hadda jooga ee maxaan ku raaminimadeena hortaagan ee dawladda dhexe iyo maxaan ku raaminay inay wada shaqeeyaan hortaagan ee horumar in la gaaro hortaagan in umeesha ka baxo oo aan helno hoggaan sax ah oo reer Jubaland isu keeri kara nimada shirkana waxa weeye reer Jubaland baa fadhiyo reer Jubaland waxay tan ugu jirtaa nabad iyo minnimo iyo cid labadaas qodob ku hoggaamiso iyo cadaalad waxaan raadinaynaa
كلجين صوماليا أو هلا وحن رادينا علن كنا بروجا إنه نقضى متى عشان هو سهر سنين إنه نقضى متى أبهنا أو هو يدنا وحن رادينا صومالي أو مدة إن شاء الله دولة مدني يا بني آدم مدني يا كرامة وحي إلى بني آدم سي مؤمنين ما شاء أركتين بيكون على ألدر بيكون على شوف الآن هرمار يتشنج ويبانته يتشنج بدلات ويبانته عارقة وحاول شوف الآن بيسوي ما قفر يا عارقة رجلا الله يو شوف الآن بيسوي ما كفر يا وحنا نغفر يا وزيرا وخلاه هاي برلمان بخلاه هاي تتك سوماليا ده شوف الآن اللي تقدر نقول دلين وحنا نسوي يا باق رجع وزيرا ده عبورس كخشرو إنا يكابحان هدي أيضا نتقولين hadii aadan ninka walaalka ay kala tagiinina oo dababta ku kala tagiinina way ugu wallahi halkaaga safadhe asan rakiic maayo adna ma kici karis hablada ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay bil ka harsan tahay doorashadii hoggaanka dowlad goboleed ka Soomaaliyeed ee Jubaland laakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed studiyihiisa magaalada Muqdisho haatan wararkii dibadda hay'adda sirdoonka dalka Ruushka FSB ayaa sheegtay inay xirteenin Mareykan ah oo hoolo basaasnimaha u joogay dalka Ruushka kadib markii dabagal ay ku sameysay wariyaha Cali Cabdi Qadir ayaa inoo faahfaahinaya hay'adda sirdoonka dalka Ruushka FSP ayaa sheegtay inay xirteenin Mareykan oo hawlo basaasnimo u joogay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka kadib dabagal ay ku sameeyeen hay'aduhu ninkan waxa magaciisa lagu sheegay Paul Whelan waxana la qabtay 18kii bishii December ee sanadkii tagay welina faahfaahin dheeraada lagama soo saarin macluumaadka baaritaankiisa Ruushka iyo Mareykanka oo ay ka dhaxayso culad xagga siyaasadda waxaa sanadihii la soo dhaafay mid waliba uu dalkiisa ka eryay diblomaasiin badan balse sirdoon qarsoon oo la qabto waa waxa ka dhalan kara awaaqib xabsi ah oo aan ka yareyn 10 sano kana badneyn 20 sano ee labada dowladooda wakaaladda wararka dalka Ruushka TASS Inter TASS ayaa sheegtay in sirdoonka Ruushka uu dadaal ku hayo shabakad kale oo markaasi nimankan la qabtay la shaqeynaysa sida ay sheegeen kuwaasi oo isdaafsanayay macluumaadka Ruushka lagu basaasay si looga gudbiyo dowladda dalka Mareykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho daawadayaal waana intaas waana ku mahadsantihiin daawashada warkayaga cidii u seegay si wax mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amanillah.